تجلستي إن دريك جد الأول أجو وحالك يقول دري هاي مانتا ما خير كيس الدودي إنه وسوق القلصة يددلك دولد وضو يددك بوقة يقيل هذا لا تاجن أما معارك كدك تي عيدا حوارك إيه ما أن معنا لهين أو صحافة للسومريو وحمقتا إن دلكم ملف عن مرايو هرو مر بدن كسعدو دقالي وقرو سعدو وحالك إيه كورك جناسيا دسبياشا كورك دوفينتا يسدجينتا شحنة جناسي كورك شغالة يدقدقاق بايع مشترك يدو أي تيران dowladdu iyo maal qabana badan oo shisheeye oo daneen ay maal gashadaan dalkan balse waxa la yaabahay waxaan ku soo noqday dalka iyadoo lagu sheekaysanayo madaxweynaha isarrix maayo waxaan u sanayaa ee sheekooyin aad u daciif ah oo aan ku ka tarjumaynin wixii qaranka u baahnaa waxaan leeyahay war xanuusan maayo oo ilaahay mahdi digi xanuun mayso war dhiman maayo maalinta ajashaydu ka shakoor war kursiga ay kaga tagi maayo oo cod baan ku imid maalinta codka laga helo ayuun baan banaynaya waxaan haystaa kalsoonida bulshada ii dooratay waxaan ku kalsoonahay in bulshada Soomaaliland si fiican u kala taqaano cidda wanaag iyo horumarka wada iyo cidda afishadamada iyo qaska wada waxaan arkayay maalmihi burcadu riiq qaar qaylinaya oo la waxaan xusayna maalinta burcadu iyo ragii ku dhintay war burcadduri halganka aniga hoggaaminayay intii ka shahiideen ilaahay uu naxariisto ubana baahna in lagu xuso xasarad xayaaf lagaado waxa dhawaan dhacday in askar ciidanka ka tirsan ay laayeen saraakiishii ay madaxda u ahayd waa dhacdo inagu cusub oo aad u foolxun waa khalad in ciidanka loogu tala galay inay cadawga difaacaan inuu saaxiibkiis ay godka ku wada jireen uu dilo ama looga warwaro waa hubaal in odayaasha dhaqanka ee boorama ay soo gudbiyeen cabasho hufan oo ceebla xaq ay u leeyihiin bulshadu wixii dhibaato jirta iyo wixii cabasho ay dareemaan inay soo gudbiyaan waxaan ogahay qaar la ujeedooyin shakhsiya oo doonaya inay halkan xil iyo xoolo ka qodaan waxaan leeyahay dhammaan dibuurayaasha halkan jaaris ugama banaana aniga iyo odayaasha dhaqanka ee reer Boorame waxaan leenahay ujeeddo kaliya oo ah sidii Boorame iyo guud ahaan bulshada Soomaaliland u heli lahaayeen xuquuqdooda labada gole aan ka ballan qaaday inaan diyaar u ahay in la qabto doorashooyinka oo aan waqtigoodu ku qabsoon waxaan qoraal ugu gudbiyay deeqbixiyeyaasha inaan diyaar u nahay doorashada waqtigeeda la qabto macid baan ugu khasabtay inaanu qoraal ku bixino oo labada gole ka hor cadeyno waxaa la wada ogyahay in dhammaan miisaaniyadii ku bixi lahayd labada doorasho iyo labada diiwaan gelinood aanu ku diyaarinay miisaaniyadda 2015 ee baarlamaanka la taala waxaanu diyaarinay xeerkii diiwaan gelinta madariga iyo codbixiyeyaasha oo aanu u gudbinay golaha wakiilada waxaa la wada ogaa muranka xisbiyada mucaaradka ay ka keeneen qodobo kabida waxaanu u saaray gudis saddexda xisbi iyo xukuumadda ka kooban waxayna isla garteen in qodobada wax laga bedelo anigana waxa igu waajiba inaan dhageysto darso uga jawaabo isla maalinta ayaan u magacaabay guddi arrintan soo baadha oo iga keenta xaqiiqda jirta iyo wixii talaayo arkaan in wax lagaga saxayo.